Khabiirka cimri dhererka waxa uu la wadaagaa caanaha cuntada ee ugu caafimaadka badan cimriga dheer. Gabowga ayaa ka yar wanaaga iyo waxyeelada badan. Haddii aanad diiradda saarin gabowga caafimaadka leh oo leh cuntooyin faa'iido leh iyo jimicsi, markaa waxaad gabowsan kartaa si caafimaad leh oo farxad leh iyada oo aan walwal lahayn indhaha. Dunida warbaahinta bulshada, dadka intooda badan waxay u jeestaan isbeddellada si ay u ogaadaan cunto wanaagsan oo ilaalin doonta caafimaadkooda ama kaliya inay sii wataan midka hadda jira maadaama aysan si gaar ah u caafimaad qabin. Hadda, khabiir cimri dherer ah ayaa shaaca ka qaaday cuntooyinka ugu fiican ee gabowga caafimaadka qaba iyo talooyinkiisa ayaa laga yaabaa inay kaa naxdo inaad beddesho cuntadaada hadda jirta si buuxda. Joseph Anton, oo ah khabiir ku takhasusay cimriga dheer, ayaa shaaca ka qaaday tebost in borotiin aad u badan aysan dhab ahaantii u fiicnayn jidhka. Iyadoo nafaqadu ay lagama maarmaan u tahay ilaalinta murqaha iyo caafimaadka guud, isticmaalka xad-dhaafka ah ee ay dhab ahaantii hoos u dhigi karto sannadaha noloshaada. Borotiinada xayawaanku waxay qani ku yihiin arginine iyo leucine waxayna ka kooban yihiin taxane gaar ah oo acids amino ah oo kicinaya dheecaanka IGF-1, halka tiro u dhiganta borotiinada dhirta ku salaysan ay u badan tahay inay kiriyaan isla qadarka IGF-1, ayuu yidhi. IGF-1, hormoonka laga soo saaro beerka ayaa door muhiim ah ka ciyaara kor u qaadista korriinka iyo nidaaminta dheefshiid kiimikaadka. Waxay muhiim u tahay dhisidda murqaha markaad yar tahay iyo gaar ahaan markaad weyn tahay marka luminta muruqa ay soo dedejiso. Maadaama heerarka hormoonku ay yareeyaan wakhti kadib, waa muhiim inaad ilaaliso si ay u taageerto fayoobaanta. Anton sidaas darteed waxay ku talinaysaa in lagu daro qadar hilib ah oo ku jira cunto ku salaysan dhirta ka hor dada 3 eber iyo kadib dada 6. Marka awoodda nuugista cunnada ee jidhku ay bilaabato inay hoos u dhigto muruquna wuxuu noqdaa xubin lagama maarmaan u ah cimriga dheer. Borotiinada dhirta ku salaysan waa in diiradda la saaraa. Borotiinada dhirta ku salaysan waa in diiradda la saaraa. Inta u dhaxaysa dada 3 eber iyo 6, dhakhtarku wuxuu kugula talinayaa inaad booqato barsalad in ka badan miiska hilibka doofaarka. Qaabka dadan, isticmaalka inta badan borotiinada ku salaysan dhirta ayaa lagula talinayaa. Sidaa daraadeed, ku dar cuntooyinka sida digirta, lowska iyo miraha. Cuntada longevity diet waxay xoogga saartaa isticmaalka borotiinka ku salaysan dhirta si ay u taageerto murqaha caatada ah iyo in la yareeyo bararka, taas oo muhiim u ah caafimaadka wadnaha iyo dheefshiid kiimikaadka, ayuu yidhi. Leucine iyo arginine waa 2 amino acids kuwaas oo door muhiim ah ka ciyaara koritaanka murqaha. Hilibka cas sidoo kale waxaa ku badan dufanka saturated, halka kalluunka uu ka kooban yahay dufan ka caafimaad badan oo aan dheregsanayn.